asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo qaab siyaasadeed ku hirgeliyey labadii sano ee muddo kororsiga ahayd xilli uu u bilowday sanadkii si lixaad iyo mucaaridka uu ka fakaraya istaraatiijiyad cusub dowladda isku taga imaaraadka carabta oo ka jawaabtay dalabkii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble diyaarad gargaarana ka dejisay airport-ka aadan cadde ee magaalada muqdisho guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda soomaaliya uu guddigay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda soomaaliya jeneraal biixi in uu joojiyo faragelinta uu ku samaynayo arrimaha doorashooyinka faahfaahinna dheeraad oo ka soo baxaya qaraxyo isxigxigay oo ciidamada kenya lagula eegtay jubbaland iyo khasaare xooggan oo soo gaaray iyo koox fallaaga ah oo in ka badan 160 ruux ku dishay gudaha dalka Itoobiya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan diyaar garoba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka le ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay sidii horudhaca wararkeennaba aad ku daawateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u muuqda inuu qaab diblomaasiyadeysan ku hirgeliyey laba sano oo muddo kororsi ahayd oo ay kol hore ugu dhawaaqeen baarlamaankii tobnaad ee dalka hase yeeshee fashilmay ka gadaal markii ay diidmo xooggan kala hor yimaadeen dhinacyada mucaaridka ee soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa muddada xilhaynta uu ogol yahay dastuurka ku meelgaarka ah ee waddanka waxay ku ekayd 8 bishii febraayo ee 2021 waxaana haatan la joogaa 8 bishii febraayo 2022 taasi oo ka dhigan inuu xaqiijiyey hal sano oo ka mid ah 2 sano ee muddo kororsiga ahayd isla markaana uu u bilowday sanadkii lixaad oo ka mid ah 2 sano waxaana madaxweynuhu weli si caadiya u sii wataa howlihiisa shaqo si la mid ah 4 sano ee dastuurka ku meelgaarka ahi uu ogolaa iyadoo aan ilaa iyo iminkana la go'aamin karin xilliga ay ku qabsoomi karaan doorashooyinka madaxweynaha ee soomaaliya maadaama aan weli la dooran qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa toddobaadkani socdaal ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya halkaasi uu kaga qayb galay shir madaxeedka hoggaamiyaasha waddamada midowga Afrika waxa uu sidoo kale toddobaadkii ka horreeyay ciidamo u diray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isagoo sidoo kalena hal casho ka hor waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka taasi oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo uu sii shaqeynayo weli qaab la mid ah waqtigii uu sharciyadda ku joogay ee 4 sano ahayd Farmaajo ayaa muddadii dastuuriga ahayd ee xilhayntiisaba waxa uu ku fakarayay inuu helo sanado dheeraad ah oo muddo kororsiya sida laga dareemi karo qaab siyaasadeedkiisa waxaana haatan muuqata in uu hirgeliyey qorshahaasi isaga oo ku wajahay istaraatiijiyada ka duwan midii ay ka fashiliyeen mucaaridka olole uu ka dhex sameeyey baarlamaanka ayuu ku guuleystay inay cod u qaadaan isla markaana ay meel mariyaan 2 sano oo muddo kororsiya iyadoo lagu dabaqayo xaaladda uu xilligaasi waddanku ku jiray iyo inaan si degdega lagu qaban karin doorasho hase yeeshee meelo badan ayaa looga kacay madaxweyne Farmaajo taasi oo keentay in baarlamaanku ay mar kale dib uga laabtaan go'aankaasi hase ahaatee weli kama aanu harin fikirkiisi muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo waxaana uu go'aansaday in uu qaab aamusnaana ku hirgeliyo 2 sano ee uu caashaqay inuu kursigaasi joogo dadka u dhuun daloola arrinkani waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabooyin dhowr ah kuwaasi oo sabab u noqday in dib u dhac weyn uu ku yimaado doorashada isla markaana ay hirgasho sanadihii muddo kororsiga ahayd ee uu ku taamayay waxaa ka mid ah tallaabooyinkaasi kuwa lagu carqaladeynayo hannaanka doorashada
si markaasi khilaaf u yimaado isla markaana uu u sii siyaado dib u dhaca doorashada iyo inay dhaafto waqtiga loo qabtay hadba in lagu soo gabagabeeyo nidaamkaasi oo haatan u muuqday mid shaqeeyay. Isbahaysiyada mucaaridka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo u badan xubno doonaya inay kursiga uga daba maraan ayaa ku guuldareystay isku daya isdaba joog ah oo ay ku raadinayeen in madaxweyne Farmaajo uusan ku helin wax muddo kororsiya. Dad badan oo aad ula socda xaaladda doorashooyinka Soomaaliya waxay sheegayaan inaanay suuragal ahayn in 5 bilood ka sokay lagu qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka la eego qaabka ay haatan ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in iyadu aan wax weyn uga dhimanayn madaxweyne Farmaajo muddadii 2 sano ahayd ay dhici doonto doorashada madaxweynaha, maadaama haatan 1 sanana uu xaqiijiyey kii 2aadna uu u bilowday, isla markaana aan loogeyn waqtiga lagu soo gabangabayn kara doorashooyinka dalka. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaab siyaasadaysan uu madaxweyne Farmaajo ku hirgeliyey damaciise. Dhinaca kalena, isbahaysiga mucaaridka ee midowga murashaxiinta ayaa haatan ka fakaraya istaraatiijiyad cusub oo ay kaga hortagaan in madaxweyne Farmaajo uu sii wato muddo kororsiga, iyadoo haatan ay qaab aamusnaanihii wax u socdaan, waxaana arrintaasi dhowr jeer si dadban uga digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah mucaaridka ugu waaweyn ee dowladda, waxaana uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu beddelay qaabkii uu u doonayay muddo kororsiga, doonayana in si ka duwan sidii hore uu ku hirgeliyo. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay inuu daana gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliya muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo marka loo eego kalsoonidii beesha caalamka iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha guud ee waddanka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dowladdu sagxadda tagay, isagoo ay soo wajaheen arrimo badan oo isbarkan oo midda ugu weyni ay tahay dib u dhaca joogtada ah ee doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa gaabis gelisay dhaqaalihii ay ku taakuleyn jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo haatan laga cabsi qabo inay qaado tallaabooyin waaweyn haddii doorashooyinka lagu soo gabangabayn waayo waqtigii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaana sidoo kale cabasho xoogan muujinaya guddigii doorashooyinka ee gacanta ku hayay arrinta, kuwaasi oo sheegaya inaysan muddo 3 bilood wax dhaqaale ah ama mushaar qaadanin, taasi oo iyaduna culays ku noqon karta hanaanka doorashada ee socda. Waa tahay aan ku siqa wararka ee dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmiya ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib booqasho uu dhowaan ku tagay magaalada Abu Dubai, isaga oona ka codsaday gargaar bini'aadnimo oo lasoo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameynta xun ku yeesheen gudaha Soomaaliya. Imaaraadku oo ka jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaare Roble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaarad 8 gargaar, taas oo ka soo cagadhigatay garoomka diyuuradaha Aadan Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa keentay shixnada kala duwan oo gargaara, isla markaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhiftay guud ahaan waddanka oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa deeqdani gargaarka ah kula wareegay garoomka Aadan Cabde oo lagu qabtay munaasabada kooban si ay dowladdu ula wareegto deeqdaasi. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarka ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaaleysan. Waa gargaarkii 2aad ee dowladda Imaaraadku ay soo gaarsiiso Soomaaliya, waxaana ay ahayd 7 bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Roble garoomka Aadan Cabde kula wareegay deeq gargaara oo ka timid magaalada Abu Dubai, kadibna raalligelin uu ka bixiyey lacag dowladda Imaaraadka sanadkii 2018 looga qabtay Muqdisho. Si kastaba, diyaaradda ka timid dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa daba socota safarkii uu dhowaan ku tagay Roble waddankaasi, isagoo madaxda sarsare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya.
ريزل وزارة روبل أيان أموغدا مدة دال حوغن نقلين أيا حيلي غاني سيدي لو عاوين لها دادكا سوماليا ديا باراها باقان أي سامين تاكو ياشين إساقو شيغي إنان لو باهنين إن دورشو ينكا لوغا مشغولو دادكا سوماليا ديا غاجادا ودمان أيا حيلي غاني روبل أيا سيدو كلاكولا مكلا قدسان وحاو لقا تايحو ناكلاو كاسوعدا باشا عالمكا sida ergeega dawladda Britain u qaabilsan arrimaha macluusha iyo masiibooyinka oo kala hadlay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah ka gadaal markii ay ku dhifteen abaaro xoogan sidoo kale xafiiska isku xirka arrimaha binaadnimada ee qaramada midoobay ayaa warbixin cusub iyo digniin ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya gaar ahaan abaaraha ku dhiftay koonfurta iyo bartamaha wadanka Afiiska ayaa shaaca ka qaaday in abaarta ka jirta Soomaaliya ay saameysay dad lagu qiyaasay ilaa 4.3 milyan oo qof kuwaas oo haatan u baahan gurmad degdeg ah. Afiiska ayaa sidoo kale sheegay in abaarta si kordhaysa ay keentay in ilaa 271,000 oo qof ay ka tageen guryahoodii iyaga oo raadinaya biyo iyo cunno. Sidoo kale xafiiska ayaa intaasii ku daray in roobabkii la filayay oo aan diin ay uga sii dartay xaaladda binaadnimo ee ka jirta waddanka Soomaaliya iyadoo xilli roobaadka soo socda aan la filaynin ilaa iyo bisha Abriil 2022 Soomaaliya waxay ku dhigaysaa masiibo dhici karta ayaa lagu sheegay warbixinta xafiiskaasi Dhanka kale xafiiska isku xirka arrimaha binaadnimada ee qaramada midoobay ayaa ka digay in abaartu ay sii xoogaysato iyadoo Soomaaliya ay wajahayso khatarta ah in xilli roobaadkii afraad oo xiriira u baaqsado horaanta sanad kani aynu ku guda jirno ee 2022 ugu dambeyntii xafiiska ayaa shaaciyay in maalgelin dheeraad ah oo degdeg ah loo baahan yahay taasi oo loogu talagalay qorshaha ka jawaabista masiibada binaadnimo ee waddanka Soomaaliya xaaladda dalka ayaa haatan ah mid adag waxana abaartu ay ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ku jirto marxaladda kala guurka ee doorashooyinka waa tahay saaxiibayaal wararka Grad TV ayaa dawli daawanaysan guddiga doorashooyinka heer federaal ee dawladda Soomaaliya ayaa uga digay taliyaha ciidanka lugta ee dawladda Soomaaliya General Maxamed Tahliil Abbihi inuu joojiyo faragelin uu xilligan ku sameynayo arrimaha doorashooyinka ee dalka General Bihi oo haatan ku sugan magaalada Braawe ee Koonfur Galbeed halkaasii oo ay ka bilaabatay diiwaan gelinta ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ayaa la sheegay in isagoo wakiilka madaxweyne farmaajo uu faragelinayo hawlaha doorashada xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa u sheegay warbaahinta in loo gudbiyay warqada General Bihi taasi oo loogu sheegay in uu joojiyo dhaqdhaqaaqiisa la xiriira doorashada ee uu ka wado gobollada dalka General Bihi ayaa dhawaan waxa uu tagay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasii oo uu ka soo waday General Abukar Xuud oo horjooga u ahaa jamhadda la magac baxday badbaadada gobolka Hiiraan oo ka soo horjeeday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyadoo markii dambana General Xuud lagu xanimay magaalada Muqdisho xoogna looga dejiyay Cali Guudlaawe magaalada Baladweyn General Bihi ayaa sidoo kale intaasi kadib u kicitmay magaalada Braawe halkaas oo lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad waxana la tilmaamay in halkaasii ay ka bilaabatay diiwaan gelinta ergada iyadoo la soo xulayo saraakiil ciidan si looga dhigo ergo General Bihi ayaa socdaalkiisa gobolada waxa uu ku sifeeyay mid la xiriira sugidda amniga doorashooyinka hase yeeshee waxa la sheegay in ujeedadiisu ay intaasi ka ballaaran tahay isla markaana uu doonayo inuu boob ku sameeyo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad isagoo ka socda afila Soomaaliya Bihi oo la sheegay inuu si dhow la shaqeynayo madaxweyne farmaajo ayaa horay mar shir jaraa'id u qabtay ciidamada waxa uu soo jeediyay inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda balse dadka ayaa isweydiinaya sharciga isaga u fasaxay warqadda ay haatan u direen guddiga doorashooyinka General Bihi waa mid qarsoodiya hase yeeshee waxay ku hanjabeen inay banaanka keeni doonaan faragelintiisa hadii uu joojin waayo
dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka arrimaha doorashada iyadoo heshiiskii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ku gaareen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada lagu sheegay inaan la ogolaan doonin faragelin ay ciidamada qalabka sida ku sameeyaan arrimaha doorashada. General Biixi ayaa si gaar ah wakiil uga ah madaxweyne farmaajo gobollada dalka isagoo isku sheegaya inuu u tagayo meel waliba arrimo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka waxaana meel kastoo ay ka bilaabanayso markaasi doorashada uu socdaal ku tagaya. General Biixi ayaa haatan ku sugan magaalada Barawe halkaas oo ay wada joogaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyaguna halkaasi gaaray waxaana la filayaa in Barawe ay ka bilaabato doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad iyadoo ah deegaanka labaad ee Koonfur Galbeed ay ka dhacayso doorashadu. General Biixi ayaa socdaalkiisa halkaasi waxa dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Barawe si la mid ah ciidankii ay u dirtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasi oo iyaduna ka bilaabanayso doorashada golaha shacabka. Faragelinta arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee dhanka ciidamada waa wax si weyn looga digayay muddooyinkii la soo dhaafay iyadoo arrintaasi ay ku celcelinayeen dhinacyada mucaaridka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna ballan qaaday in ciidamada ammaanku aysan wax shaqo ku lahaan doonin in arrimaha doorashada ama aysan siyaasadda faragelin doonin marka laga soo tago sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Waa tahay shabakada Grand TV ayaad nagala socotaane. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aasaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Qaraxyadu xigxigay isla markaana ahaa labo ayaa waxaa ciidamada Kenya iyo kolonya ay wateen lagula beegsaday deegaanka Kamboni. Ila wareedyo ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in qaraxyada kadib ay ciidamada Kenya rasaas xooggan adeegsadeen inkastoo aan la soo warin wax khasaara ah oo ka dhashay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxyadani ay ku dhinteen ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Kenya, tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen waxaana sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray qaar ka mid ah gaadiidkii ama kolonyadii ay saarnaayeen ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale ciidamada la qaraxiyay oo u socday biyo dhaamin ayaa lagu soo waramay in weerarka qaraxyada ah kadib ay sii wateen socdaalkoodii xaaladda ayaana haatan ah mid degan. Dhaawacii iyo dhimashadii ayay halkaasi ka qaateen ciidamada dowladda Kenya waxaana ay sii wateen socdaalkoodii iyagoo aad u foojigan. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta mid ka mid ah dadka joogayaasha ee ku sugnaa deegaankaasi. Ma jiro wali wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo ku aadan qaraxyadaasi ay mas-uuliyadoodana horay ka sheegteen ururka Al-Shabaab oo ku xoogan Koonfurta iyo bartamaha waddanka. Inta badan ciidamada huwanta ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ee Koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa weerar dhaba gal ah waxaa la beegsaday ururka Al-Shabaab oo dagaal ka wada qayba ka mid ah waddanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ayaana marar kala duwan khasaare xooggan waxaa lagu soo gaarsiiyay deegaanada maamulka Jubbaland oo halka kaliya ay ka joogaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamada Kenya ayaana markasta oo deegaanadaasi qaraxiyo ama weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa lagula beegsado waxay waxyeelo xooggan gaarsiiyaan dadka rayidka ah iyagoo aan kala soocaynin. Laakiin si haatan rasaastii ay fureen ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM waxaa la sheegay inaysan wax khasaara gaarsiinin dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqna. Dhinaca dalka Itoobiya haddii aynu u weecanana maamulka gobolka oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay koox fallaaga ah in ay dileen in ka badan 160 qof oo rayida isla markaana 87 mayd ah ay ku aaseen xabaal wadareedyo ku yaala galbeedka gobolkaasi. Ciidamada xoreynta oromada ee OLA oo inta badan ay dowladdu ku eedeyso inay ka dambeeyaan dilalka loo geysanayo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka ayaan ka jawaabin eedeymihii u dambeeyay soo baxay.
ururkani ayaa horay u beeniyay inay weerareen dad rayida sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya Ibsa Basha waxana uu sheegay in meydadka laga helay degmada Gidami kadib markii ciidamada dawladdu ay jamhada ka saareen deegaanadii ay maamulayeen oo walaa uu sanadkii hore isbahaysi la sameysatay ciidamada Tigray ee dagaalka kula jira maamulka raysal wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ka hawlgalay galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya halkaasii uu dhawaan ay ka dhaceen isku horimaadyo dhexmaray ciidamada dawladda iyo falaagadaasi weerarada ay dawladdu ku qaaday kooxdani ayaa lagu soo waramay in ay ka qayb qaateen diyaaradaha duuliyaha lahayn ee drone-ska loo yaqaan kuwaasi oo haatan ciidamada Itoobiya ay u isticmaalaan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF ee gobolka Tigreega wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.